kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada tabinteenna wararka ee sal t v warbixintan hadduu ee baraali ka noqdo waxaan ku dul istaagi doonnaa xaalado cakiran oo ka taagan gudaha magaalada jigjiga iyo guud ahaan deegaanka soomaalida madaxweynaha deegaanka mudane mustafa maxumed cumar oo loo badinayo in xilka laga qaadi doono kadib maanta oo shir deg deg a hal iskagu yeeday baarlamaanka deegaanka soomaalida isaga, chik isaga oo ka maqan magaalada jigjig kuna maqan dhankaas iyo adisabaaba waana markii ugu horraysay ee la iskugu yeedhayo kulan deg deg ah oo ka soo baxay dhanka dawladda federaalk etoobiya isaga oo una soo xaadirin ama uusan waxba ka ogeyn mustafe dhanka kale waxaadila wadaagi doonnaa xaalado dhibaato oo ka taagan deegaanka soomaalida taasi oo gebi ahaanba la aamusiiyey qof kasta oo markaasi isticmaalo baraha bulshada sidoo kalena mucaarad ku ahaa dowladda iyadoo madaxweyne mostafe horey uu u sheegay in deegaanka soomaalida uu ka shaqayn doono xoriyatul qowl laakiin taasi way soo gebagabowday waxaana la xidhay shan iyo toban warbaahin oo deegaanka markaasi ka howlgeli jiray isla markaana ka madax bannaanaa dhanka xukuumadda deegaanka iyo dhanka dowladdaba waxaana soo hadhay oo keli a tv ga s r t v la yidhaahdo kaasi oo madaxweyne mustafe keliy a u oggolaaday in deegaanka uu wax ka duubo sidoo kalena uu afkaarta dowladda markaasi ay aaminsan tahay ama waxa ay ku qanacsan tahay oo keli ah soo gudbiya haddaba maxaa sababay in wariyaasha iyo warbaahinada kale afka laga daboolo islamarkaana warbaahin ayadu dooratay islamarkaana afkooda oo keli a ku hadla inuu ka shaqeeyo guud ahaan deegaanka soomaalida uguaba khilaafka kale dhex galay ciidamada liyu booliska ee galbeedka city iyadana waan dul istaagi doonnaa qodobadaas iyo kuwo kaleoo faah-faasan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenan hadduu ay baraalli ka noqday intaasi ka hor hadday tahay markii idinku horreysay oo sahal t v naga daawanaysaan waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu soo biirtaan halkana saaxiib nogula noqotaan siyayna sheergalaysaan sid uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho mahadsanidin aynu ku bilownay madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafa moxamed cumar oo safar gaaban ku gaadhay magaalada iidhiabab ee caasimadda dalka ayaa waxaa shir deg dega halaska gu yeedhay baarlamaanka deegaanka kuwaasoo weli aan la ogeyn waxa ay ka hadlayaan iyo ajendayaasha markaasi ay soo bandhigi doonaan amarkan oo sida la sheegay ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uuna ahayn amaradii markaasi ka soo bixi jiray dhanka xukumadda deegaanka uuna ku luglahaan jiray madaxweynaha deegaanka waana sababta loogu badinayo in madaxweyne mustafe in xilka laga wareejin doono mudooyinkii u dambaysana waxaa jiray warar soo baxayay oo ku aadana in madaxweynaha deegaanka la bedeli doono sidoo kalena raiisul wasaare abi axmed uu rabo in shaksi kale halkaasi uu keensado maadaamo deegaanka soomaalida la rabo in laga dhigto marin loo soo maro dhanka soomaaliya dowladda ethoobiyana waxa ay rabtaa in marinna fiican ay ka hesho si ay badda soomaaliya saylac iyo lughaye ay markaasi gacanta ugu soo dhigto waxaana no la sheegay in madaxweyne mustafe la rabo in markau horreysa laga takhalluso si istaraatiijiyeed kale uu u dejiyo ra-iisul wasaare abiy axmed ra-isul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa sidoo kale la filayaa inuu soo gaadri doono maalmaha inagu soo aadan magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka soomaalida wuxuuna safarkiisan daaran yahay islamarkaana gogol-dhig u noqon doonaa marinka badeed ay raadinayso dowladda ethoobiya waxaana loo arkaa in ra-iisul wasaare uu rabo in madaxweyne kale uu deegaanka keeno islamarkaana laga soo dooran doono dhankaas yo edisababa waxaa xogaha kale aynu helayna ay sheegayaan in shakhsiyaad uu goor hore diyaarsaday ay jirto ra-iisul wasaare abiy axmed kuwaasoo cedi sababeh uu mar horeba uu kusii diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa waxaa la filayaa in dhammaan dowlad deegaanada madaxdooda uu isbeddel ku samayn doono maadaama hadda in muddo aha ay ka howlgalayaan deegaanadaasi waana sababta uu u arkay in ethoobiya ay isbeddelkaasi u wax badan u ugu soo kordhin karto maadaama ethoobiya uu rabo in dagaal u geliyo waxaana muhiimaddu ay tahay sida ay sheegeen in madaxweyneyaal markaasi isagu soo barogaraamiyey istaraatiijiyaddu dejiyana la fahmaya uu keensado laakiin sida la sheegay wuxuu marka koowaad xoogga saarayaa dhanka deegaanka soomaalida dhanka ka leh ciidamada liyu booliska ee deegaanka soomaalida ayaa waxaa soo kala dhexgalay madmadow ku aadan la dagaalanka canfarta iyo furimaha hore ee dagaalka ay ku jiraan sida warbixintanii hore aad ku soo gudbinay waxaa jira isku dhacyo xooggan oo ciidamada layu booliska soo kala dhexgalay waxaana halkaas ka dhashay dhimasho iyo dhaawac laakiin hadda xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamadaasi lakala dabaaloy islamarkaana qolo kasta halkeedii lagu celiyey iyagooo ciidamada qaarkood ay ka cabanayeen saadxumo iyo dhaqaala xumo baahsan oo haysa islamarkaana ay waayeen agabyadii aasaasiga ahaa ee ciidamadu ay u baahnaayeen laakiin hadda ugu dambayn waxaa lagu qanciyey in saaniyad ciidan oo fara badan loo geyn doono islamarkaana waxaa lagu dhiirigeliyey in dagaalka halkii ay ka sii wadaan waana markii ugu horraysay ay isku dhacaan qaar ka mid ah ciidamada liyuu booliska oo markaasi furin dagaal ku wada jira dhanka kale xukuumadda deegaanka soomaalida ayaa go'aano ka dhana soo saartay kuwaas oo ku aadan dhanka saxaafadda waxaana muddooyinka u dambaysay si halteel ah loo qaqabanayaa loona ugaadhsanayaa wariyaashii deegaanka ku sugnaa kuwaas oo iyaga warbaahintooda gaarka ka shaqaysan jiray deegaanka soomaalida waxaa ka shaqeeya wa oo keliya t v-ga s r t v si la yidhaahdo kaasi oo la sheego in madaxweynaha deegaanka uu isagu gacankuayntiisa leeyahay waxaana xogahaynu helay ay sheegayaan tvgaasi wararka laga sii daayo inuu yahay wax madaxtooyada soo mara islamarkaana halkaasi lagu soo tafatiro mana jirto wax xukumadda deegaanka ku saabsan islamarkaana wararka loo baahan yahay oo uu soo gudbiyo bulshadu ma jirto afhayeen u hadla maadaama laga cidhibtiray wariyaashii madaxa bannaanaa ee sida gaarka uga howlgeli jiray guud ahaan deegaanka soomaalida waxaana xukuumaddu ay qaadatay go'aan ka dhana oo ay rabaan in baraha bulshada dadka isticmaalo ee markaasi dowladda ku dhaliiloo dhan la soo qaqabto islamarkaana ciidamo e gaar ah loo xil saaray waxaana muddooyinkii u dambeysay la xidhay ilaa shan iyo toban warbaahin kuwaasoo lagu sheegay in qaabkaay rabaan warbixinnada ay u gudbiyaan laakiin sida saxdaa warbaahinnadaasi la xidhay ee laga hor imaaday waa kuwii bulshada u shaqeynaya islamarkaana qofka codkiisa aan dowladda gaadhsiin karin u soo gudbin jiray taasi waxaad mooddaa in ay ka hor imaadeen xukuumadda mustafe maxamed cumar ayna rabaan in rabitaankooda oo keli ah la baahiyo islamarkaana uu deegaanka ka shaqeeyo waxaana si si ah e la arkaa in cabudis iyo cadaadis hor leh uu deegaanka ka sii curanayo kaasi oo ku kalifaya in dhammaan dhallinyarta waxbaratay ee ku dhaqan deegaanka islamarkaana social midiyaha inta isticmaasha haba u badnaadaane in ay ka kala cararaan dhanka kale taliyaha ciidamada liyu booliska gavaide ayaa waxaa la sheegay in amara uu soo saaray kuwaas oo ciyaaraha uu kaga mamnuucay in markaasi ay dumarka ka soo qayb galaan waxaana jirta cabashooyin xooggan oo dumarka ay dhigeen kuwaas oo taniyo shalay laga dareemayay guuxooda agagaarka garoonka lagu ciyaaro waxayna qaarkood bannaanbax ka dhigeen agagaarkaasi garoonka kadib markii loo diiday galitaanka garoonkaas iyo daawashada ciyaarta gebi ahaanba dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dumarka daawashadooda ama taageerida ciyaaraha gobolada in xiiso iyo xamaasad gooniha ay u lahaayeen laakiin kadib markii laga mamnuucay ay ciyaarihi noqdeen kuwo iska qabow oo markaasi caadi ahaa waana sababta keentay in dadka qaar badan ay ku kala aragti duwanaadaan ayna sheegaan in ciyaaruhu gebi ahaanba aysan xiiso badan yeelan doonin waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in xamaasadda iyo xiisaha ay lahaayeen ciyaaraha ay halkaasi ay ku hadheen waxaana dhanka kale loo badinayaa in dhowaan ciyaartii adkayd ee dhex martay doollo iyo jarar ee doollo ay labi iyo ebir kaga adkaatay jarar in ay markaasi baraha bulshada hadalhayn badan iyo falcelin badan ay ka dhalisay kuwaasoo gabdhaha reer doollo ay baraha bulshada ku qabsadeen waxaana jirtay hadalhayn kale oo markaasi dhanka xukuumadda loo leexinayay kuwaas oo ahaa in ay soo gateen ciyaaryahanno xulalka usoo ciyaara dhanka soomaaliya oo qaarkood xirfad ciyaareed oo aad u sarraysa ay lahaayeen haba ugu badnaadaan labada ciyaartooy ee aadka loosii sheeg sheego waa cabdixaafid oo xulka jubbaland u dheela iyo sidoo kale xasaasi oo isaguna sidoo kale ka dheela haas iyo jabuuti sidoo kalena soomaaliya qeybo ka mid ah u dheelaa cabdixaafid oo soomaaliya usoo qaaday koobkii da'yarta toban iyo toddoba jirada ee barigayo bartamaha afrika ayaa la sheegay in kharashaad badan lagu soo qaatay ana kusoo qaateen gobolka jarar waana sababta hadalhaynta badan ay oga dhalatay ciyaartii adkayd ee eh dhex martay doolla iyo jarar kadibna waxay xukuumaddu soo saartay go'aan ka dhana kaasi oo ay u arkeen in dumarku ay yihiin waxa isku dirka iyo isku dhaca ka wada islamarkaana ciyaarta boombooninta badan us yeelaya daawayaal xogahaasi wixi kasoo kordhana warbixinadeenna damme ayadunu kuso gudbin doonnaa nabadgelyo